ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo wufdu uu hoggaaminayo ayaa maanta dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar halka oo sanadkii saddexaad uu qayb galayo madasha Dooxa madasha Dooxa waxa ka qayb gali doona madax ka socota qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo sidoo kale hay'ad caalami ah waxa sanadkan looga hadli doona ajendayaal ay ka mid yihiin tiknoolajiyada amniga dhaqaalaha ganacsiga waxayna socod doonaa 14 December iyo 15 December ee sanadkan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa madasha Dooxa wuxuu ka qayb galayaa sanadadii 2018 iyo sidoo kale 2017 iyo sanadkan aynu ku jirno dhamaadka gudoomiyaha gobolka Banaadir wasiirka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda xafiiska Ra'iisul Wasaaraha labada gole ee baarlamaanka ayaa ku wiilinayo safarka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo dalka Qatar Xasan Cali Qeyre Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya intuu joogo Dooxa waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalka Qatar, jaaliyadda Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah oo kulanka qaybta ka ah. Waa Maxamed Toon Ciilaw, wararka Telefishinka Star, Hargeysa.